maantana waxaan hortaaganahay aqeedadii la fasahaadiyo dhaqankii oo leenaga dilo iyo in leena qaadsiyo jidkii naarta waa diidnay dadkeenu waa diideen marka waxaan u baahanahay inaynu runtii hoosta ka xariiqno waxaynu ku jirnaa sirac oo aynu ku ilaalinayno innaga jiritaankeenna iyo diinteenna iyo karaamadeenna iyo dhaqankeenna suuban iyo midnimadeenna aynu ku ilaalinayno inaynu ku jirnaa marka kolba dhinac baana looga imaadaa marba dhinac mid cadi ha yimaado oo gaal ah mid madow oo maxaan ku dhahaa waddankeenna qaar inuu goostaba rabo hana soo garab istaago mararka qaarkood mid cumaamad wataa oo garweyn oo lilasaf dhaqankii ama shakligii culimmada soo qaatay oo aayado qur-aana oo jawfaa calooshiis oo maran oo waxa weeye tenag la garaacayo sideed uu akhrinayo laakiin uusan micnaheedii aayaddu akhrinayo ee isaga lacnadaysana waa kan ugun hortaagay intaan hadda akhrinayno min ajli dalika katabnaa calaa bani israaiil maalin walbu akhriyaa masaajiduu la taagan yahay dadku u sheegaa waana isaga qofka shaydaanka ah ee dadka dilaya waa isaga marka ay kutubta lagu bilaabayo la akhriyo man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin waa sidaa qofkii ilaahay khayr la rabo diintuu fahamsiiyaa diintuu baraa ma aha keliya laakiin wuu fahamsiiyaa inuu fahmo ayaa muhiim ah marka culimmada muslimiintu inay ku bilaabaan fiqiga man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin xikmadaasaa ku jirta qof diinta akhrinayo laakiin aan fahamsanayn oo nabigu sheegay oo u dhahay kaa salaad badan oo kaa soo badan oo kaa qiraa'i qur-aan badan laakiin taraaqidoodaiyo meeshan uma dhaafto macnaheedu waxaa waaye xulub xulub buu u galay iimaanka diintii baa ku qalloocatay in dad muslimiina oo aaminiina oo shaqadoodii haysta oo ummaddoodii u adeegaya wiil yar oo hooyadii ay la soo kaca kuftay oo laga yaaba inuu agoon yahay oo ay wax soo bartay oo laga yaaba maalin walba kac hooyo orod aan ka soo noqo maxaad baratay see tahay say caafimaad gee xagga gee oo ku fakaraysa inuu nolosheeda wax ka bedelo maalinku shahaadada soo qaadanaya in la dilo oo la qarxiyo inaan fahmi weyno dadka noocaasa inaan dhammaanteen maal iyo murq wax iyo maskax waxanayn intaan isugu geyno aan isdhaafino waxa waaye waa dhaliisha waan leenahay waan dadaalaynaa waan diidanahay inaan dhimanno laakiin waxaa inaga dhiman inaan isdifaacno inaan isdifaacno waa ayaa loo baahan yahay waana isdifaacaynaa waana ka adkaanaynaa ilaahay idinkiis mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno sidana aan u soo ceshanay weliba aan casriyaynay aan ka hormarinay sida la sheegay bariga afrika oo dhan in ay gurmadkeenna deg deg ahay xarunteennu ay ka hormarsan tahay waxay ku tusinaysaa meesha aan usii socono isbitaalkeenna dhiigga qalabka yaallaa waxaa laii sheegay inaysan oolin iyadana bariga afrika oo dhan inaysan oolin oo maanta uu shaqaynaa runtii waxaan oo aan laba sano iyo waxoo bilo ka hor aan nimid iyada oo aan warehouse-kii dawada lagu kaydin lahaa uusan inoo shaqaynayn maanta uu inoo shaqaynaa waxaan nimid isagoo bangigeena dhiigga maanta waa shaqaynaya waxaan nimid halkan oo kulligiin dee aad wada og tihiin maantana halkan aynu maraynaa keliya dhaqista oo aad ogtihiin qofka inta laga qaadan jiray halka mil halka mar waa ogtihiin maanta isagana xarumo waaweyn oo casriga ayaa inooga dhisan oo bilaash loogu sameeyo
انت با الهي سبحانه وتعالى من داس كوبن اي الهي نو حقيقي مركا هدا بدن بي با حتى دحنا ترتيب ترتيب با وصلنا على يا بدن بي با وحيلتها يدتك على مركا مركا ورفع انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 20 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة